بسم الله الرحمن الرحيم واد ماسنتهين waxaa loo qoonyay hay isbeddelka wadanka guud ahaan ka socda oo isbeddelkan oo ah mid dhammaan shucuubta Itoobiya ka faa'iideysiga horumarinta ka qaybgalka maamulka suuban iyo ilaalinta xuquuqda insaanka iyo dimuqraadiyadda waa mid lagu xaqiijinayo taasina ay abuurtay midnimo ballaaran dalkeena oo dhan isbeddelkaas waxa taa barbar socday in badan shacabka deegaanka Soomaalida ay cabashooyin kala duwan ka jireen dhibaatooyinka xadgudub xuquuqul insaanka xadgudub xagga sharci darrada ah dhibaatooyin maamul xumo ballaaran oo shacabku ka cabanayeen iyadoo taas la raacayo waxay dawladda dhexe isku deeday in wadahadal kala duwan lala sameeyo hoggaaminta deegaanka iyo shacabka deegaankaba waxaa loo soo yahay ra'iisul wasaarahaana Dr. Abi Axmed socdaalkiisa ugu horeeyay wuxuu ahaa socdaalka uu deegaankeena Soomaaliyeed uu ku yimid oo magaalada Jijiga odayaasha Soomaalida oo dhan ay u dhan yihiin uu kala hadlay taas oo muujiyay inuu deegaanka shacabka wax la qabanayo ka faa'iideysiga horumarinta ka qaybgalka kala duwan ee horumarineed iyo maamulka suuban iyo si dhibaatooyinka jira deegaanka loo xalin lahaa iyo dimuqraadiyadda iyo in xuquuqul insaanka la ilaaliyo iyo dhibaatooyin kala duwan in la xaliyo iyuu ballan qaaday ahayd iyadoo taa la raacayo wadahadallo kala duwan iyo hoggaaminta deegaanka siyaabo kala duwan lala sameeyay iyadoo wadahadalladaas ay jiraan wadahadalladaasna in dhibaatooyinka deegaanka lagu xaliyo oo deegaanka isbeddel inuu ka yimaado isbeddelka dalku ka dhacay inuu deegaanka ka hirgelin weeye taas iyadoo laga duulayo iyo codsiga shacabka odayaasha kala duwan iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka shacabka haysta iyadoo laga duulayo rasuuluhu wuxuu kala hadlay marar kala duwan hoggaaminta deegaanka si isbeddel ka wadanka dhan ka dhacay deegaanka Soomaalida uga hirgelo sidaasna umada Soomaaliyeed nabadgelyo waara horumarin waara iyo dimuqraadiyad iyo in la ilaaliyo xuquuqul insaanka shacabka mid lagu dhiirigelinayay ahayd iyadoo taas ee socoto hoggaaminta deegaanka oo in yar oo kooxa waxay ku talaabsatay in dhibaatooyin ballaaran uu deegaanku ka dhaco magaalada Jijiga iyo magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaaliyeed arqalad ballaaran ba ka dhacday taasoo dhimasho badan geysatay hanti badan shucuubta kala duwan ee Itoobiya iyo Soomaaliba lagu boobay taasna amaan darro ballaaran deegaankana keentay waxaa kaloo dhacday in xoogga booliska gaarka ah deegaankeena lagu soo aruriyo agagaarka Jijiga iyo meelo kala duwan ee deegaanka ah taasoo jidgooyay iyo arimo qaar kood lagu sameeyay taasina amniga qaranku dhan khatar gelisay marka dhibaatooyinka magaalooyinka Jijiga ka dhacay iyo meelo kale waxaa aad u foolxun la boobka iyo dilka iyo heedaha iyo dhismooyinka diinta ah ayaa meelo badan qaar kood lagu gubay taasina mid mataleeso shacabka Soomaalida maaha cidii dhibaatadaas ka dambeysay ama ku sifowday dowladda federaalka waxa la sameeyay koox baaritaan degdeg ah sameeya dhibaatooyinka deegaanka ka dhacday iyo baaritaan degdeg ah wala sameyn doona sidaasna sareenta sharciga sidii loo ilaalin lahaa ayaa loo talaabsan doona marka maadaama dhibaatooyinkaas ay sii ballaadheen hoggaaminta deegaankuna oo kontrolka amniga deegaanka ay kari waayeen waxay codsi sameeyeen dawladda federaalka in amniga deegaanka uu gacanta ku caawiyo oo xaaladda u dajiyo dilka iyo boobka barakaca dhibaatooyinka kala duwan deegaanka ka jira sidii loo joojin lahaa fowdada ballaaran ee ka abuurantay sidii loo joojin lahaa waa mid codsi heedaha federaalku ay codsadeen marka ayadoo ammaanka shacabka in la sugo ayadoo codsiga shacabka la raacayo ayadoo codsiga xukuumadda deegaanka ay inay dhibaatooyinkan ballaaran ee dhacday ee khalkhal geliskay dhamaan deegaanka iyo deegaanada dariska iyo dhamaan saameenna ku yeelatay dhinaca deegaanka Soomaalida iyo meelaha u dhow dhan waxa marka codsigaas deegaanka Soomaalida xukuumadda Soomaalida la raacayo iyo dawladda dhexe waxay go'aamisay in wasaaradda difaaca iyo booliska federaalka ah iyo heedaha amniga kale ee dawladda federaalka ay deegaanka ay
xasilooni iyo deganaansho ka abuuraan boobka iyo dilka iyo dhibaatooyinka badan shacabka loo geysanayo in la joojiyo inay ka howlgalaan ayaa maanta amar lagu siiyay madaxweynaha wasaaradda difaaca wasaaradda booliska iyo hay'adaha kale amniga dalka waxay saacadan laga bilaabo ka howlgali doonaan dhammaan jijiga iyo deegaankeena oo dhan marka waxaa dhammaan shacabka soomaaliyeed odayaasha la farayaa inay garab istaagaan ciidamada iyo hay'adaha amniga federaalka sida loo dejiyo loo xasilooni lagu soo dejiyo deegaanka soomaalida waxaa kaloo la farayaa dhammaan ciidamada gaarka liyu booliska ciidamada gaarka liyu booliska dadaallo badan ay sameeyeen nabadgelyo badan bay kasoo qayb qaateen iyo faa'iido badan ay ummadda soomaaliyeed u sameeyeen waa wiilal ummadda soomaaliyeed ah waxaa la farayaa in ayagoo la shaqeynaya ciidamada federaalka iyo ciidamada booliska federaalka inay si wada jir ah ay u shaqeeyaan dhibaatooyinkan fowdada deegaanka ka socda inay marnaba xubinkooda ka mid a uusan ka qayb qaadanin ciidankan gaarkana waa mid ka mid ahaan doona isbeddelka deegaanka oo nabadgelyo inuu ka qayb qaato loo baahan yahay marka xubnaha ciidamada gaarka ah waxaa la farayaa in saacadda laga bilaabo si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada federaalka iyo ciidamada booliska dalka si xasilooni iyo deganaansho deegaanka soomaaliyeed oona lagu abuuro taasoo lagu joojinayo dilka iyo boobka iyo dhibaatooyinka foodada ee dhammaan magaalooyinka iyo meelo kale ka dilaacay taasoo ummadda soomaaliyeed iyo shucubtidoobi o dhan dhaawac weyn u geeyey marka dhibaatooyinka gaarka ah hay-adaha diinta lagu sameeyey ma aha mid matalaya ummadda soomaaliyeed marka ciddii kooxdaas ama dhalinyaraha ahaato ama cid kaloo amniga ka tirsan ahaato ama cid kaloo hogaamin ka tirsan ahaato waxay noqon doontaa mid baaritaan deg dega la sameyn doono guddi isku dhaf oo hay-adaha federaalka ee amniga iyo cadaaladda ah ayaa loo diri doonaa deegaanka siday baaritaan degdeg u sameyn lahaayeen ciddii arrimahaas ka dambeysa oo dhanna marka mid sareynta sharciga iyo horgeynta sharciga la sameyn doono ayaa noqon doontaa marka shacabka soomaaliyeed waxaa loo baaqayaa inay hay-adaha amniga federaalka si buuxda ula shaqeeyaan qaab dhismeedka amniga deegaankana waxaa la farayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan hay-adaha federaalka sidaasna xasilooniyo deganaan degdega lagu abuuro reformka ama isbeddelka qaab dhismeedka deegaanka ah iyo dib u dhiska maamulka iyo dib u dhiska siyaasadeed oo dhan mid wadatashi ummadda shacabka iyo xisbiga baarlamanka iyo qaab dhismeedka kale ummadda soomaaliyeed ay leedahay iskaashi wadajir dowladda federaalka mid lagu sameynayo dib u habeen lagu sameeyo noqon doontaa waxaan leeyahay ka faa'iideysi ballaaran oo reformka waddankan ka hirgelay ummadda soomaaliyeedna waa laga hirgelinayaa marka annagoo deegaankeena intaan xasilaysano reformka waddanka laga hirgelay si buuxda ummadda soomaaliyed inay ka qayb qaataa loo baahan yahay waxaa kaloo loo baahan yahay ummadda soomaaliyeed shucuubta kale ee etoobiya waa xaannahay ummad walaalo ah wadajir ah weligeena si walaaltinimo aan ugu noleen marka taasna isla noolaashaha walaalaheen shacabka kale waa mid in lasii xoojiyo ayaa loo baahan yahay tan kale darisnimada wanaagsan iyo walaaltinimada deegaanada deriska dhammaan deegaanka oromiya iyo deegaanka cafarta ah iyo dhammaan xadkana maadaama ummaddeena in badan degan yahay marka deganaanshaha iyo xasiloonida oo dhan waa in gudaha iyo gudaha deriska ah iyo dowladaha deriska aan nahay walaaltinimadeena nabadgelyada in si buuxda loo ilaaliya loo baahan yahay marka arrimaha kale soo kordhono waa mid aan shaacin doono waad mahadsantihiin.